soo dhawaada martida sharafta leh gabdhow setin maasha allah xaalku soo adu soo dhawo gabadhii gabadhaan indhaha waxba biyaha waa dhawa haye labadeenna yaa wax rabay bal magacyadeen horta magacyadeen adiga magaca amran amran maasha allah isku egtiin walaalatiin saaxiibaan maasha allah soo dhawaada maxaan idin qabtaa maxaa rabteen anuu shaqo kulli baa iska hayo waa xarunteeda yaa meesha yaa inii sheegay meesha sheekh aan la soo tilmaamay gabadhii aan dhalay mamta meesha waligeed haye hadii qabtaa markaa rabo inaan shaqo qabatid sax gabadhaan maasha allah haye maxaa xarabtadir sheekh waxaa rabaa ninkay inaan maxay ahaytee naag kale oo is iga fiirinin ninkaaga maasha allah ninku magaaladu joogaa dibadda ka imaaday dibadda ka dhankee Canada maasha allah ninka Canada ka yimid waa gartay ninku marka muxuu seebu wax u wadaa ma ninku waa isku naaga badan baa mise waa ninku ma naaga badna sheekho ninku waa jeclahay micnaha waxaa diida inay naag kale iga aragto waa gartay marka ninku inuu naaga kale kaa aado baa diidan tahay naaga kale inuu iga aado iga arkaana diidana sheekho inaa ii adkaysidaa rabaa oo anu bis igu ekaado adiga inuu kuu ekaado waxaas waa shaqadeeda ka udhe keligaaba macnaha laguu habeenayaa keliga yar meel kale inuu aado marabaaba dan maxaa wax wadaa warta hoos u hadan diyaar waa sheekh waxaa rabtid wax alla waxaa rabtid diyaar waa hadaba ninkaas igu ekaanayo diyaar waaye ninkaa soo maa ninku magacii waxaa ladhaha sham sham ha maxuu baradu sham baa ladhaha ninku waa nin bala ahli sax intee jiri way ninku sheekho adi waxaa waaye nimanka 27 28 meelahaas 27 jiri weye adiguna aniga aniga naag da'deed lama weydiiye sheekho maya hadda waa waxbaynu direynaa moogtahay waynu waxu direynaa waa inuu 27 sano 27 waa isku aqbalatay haye waxbarasha intaan kusoo gaarano waxa weeye insha allah bidin illahi kariim warqadana ku dhiibiyaa dawo yar baan kugu ridayaa ma garad qoraal baan kugu qoray qoraalka waxa weeye caawa 6 saac baad akhrinaysaa ninka waxa weeye naag dame ku hadduu lacala naag u tago kole waa iska nini suu kanada kayman kanada ka imaaday waa iska nin weeye hadduu naag u tago naagta horta wax damac iyo dareena oo ogeliya ma jiraan oo cad oo cad maxaa been baa ku sheegaya maya sheekh waa ku aaminsana waxa kugu imaaday basaas maaha aamin allah ma jiraan kowde marka waxaa samaynaysaa warqadaasaa qaadanaysaa caawa 6 saacad akhrinaysaa hadduu naag dameeto iliya baal u leeyahay saaro waa aniga ma garatay sax adiguna waxa weeye kulli dhanka waa ka dhantahay waxaygana ma kaasha ugu siinaysaa mise maya telefoon soo malihid lambar waa kuu diraa lambarkaygu waa haye bal intee iisoo dir waaye hadda isoo dir lambarkaaga geli waxaan ka baqayaa mataqaanaa ninkaasu waa 27 jir baa tiri adigu intee jir dhaa baa tiri 27 wanu naag yar baa tahay ma ninkaas inaa laiga qaataa diidana sanadkan nimanka inaahi saaxiibta il talisaane shalay salaam baa itimi ka udhay waxay tiri sheekhow ninkaygu lambarkii waa kaa ninkaygu bay tiri waa nin continuation jira inay naag iga aragto ma rabo wanu naag waxaan la yaabay mataqaanaa horta warqadan waa kuu dira way dida soo maa haa way soo gaadhi way soo gaadhi insha allah waxa weye hadday wax kale haddaa u baatana halkaasaan kuu joogaa iyo imo mashiq intaas bisha ani rabaa wax kale ma rabo haa ma intaas way ka dhantahay hayo walaal hay soo dhawaada soo dhawaada shaqadu waa iska badan tahay bal ii soo laabo mar kale insha allah gabadhanna markay ma garanaysaa iyaduna baayo weye insha allah ilaali hay sheekh ayo